aad waxaan halka uga mahadcelinayaa gudoonkii iga horreeyey ee halka kan runtii xilwareejin ceebla ee marhanti laga yahay qaybaha halka uu ka tiriyey. Aad iyo aad baan taa uga mahadcelinayaa. Waxaan kaloo ka mahadcelinayaa halka la gaaray dowladda Puntland ee ah doorashooyinka qof iyo cod anaga ku soo baxnay. Wax badan oo aan shirar badan qaban doonno waaxaha ummadda, hadday tahay ururada haweenka, hooyooyinka, hadday tahay aqoonyahanka, hadday tahay nabaddoonnada, hadday tahay heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan magaalooyinka gobolka Sanaag. Waa rabno runtii inaan mid walba fursadeeda ay maalintana tagno. Laakiin waxaa naga loo ballanaa aniga iyo gudoonka iyo xildhibaanada iyaba inaanu si daahfuran ula shaqayno oo muhiimaddii dowladnimo dhab ah ku hogaamino gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa iyo magaalooyinkiisa. Haana gunbaa laga tolaayo waxay tahay cashuurtu waa bismaa joogto, iyada oo dadka lagala tashanayo cid kasta qaybaha ka mid ah bulshada, ganacsato, mid yaryar mid waaweyn, laamaha ummadda oo dhan, iyadoo lagala tashanayo heerka iyo awoodda gobolku xamili karo, laguna shaqaynayo tareefada ay xaq u leeyihiin dowladdu keento. Haddana la samaynayo awood dhowris inta laga qabsanayo dhaqaale loo soo baxo. Runtii dad waxaa jooga barakacayaal ee DP ah, dad danyar ah. Taana waxaa lagu gudbinaynaa dowladda wixii cabatinka iyaga iyo wixii aan lagu gudbin karo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda kale lagu gudbinaynaa. Runtiina qaybtan dowladda dhexe wasaaradaha uu hogaamiyo bara saaxiib gobolkooda hoos tagana, runtii mid walba kaalinta ay leedahay baan kala shaqaynaynaa. Xilliguna hadda waa xilli rabaxada kulley guddoomiyihii iyo wasiirkii iyo hadalada u dhameeyaan. Laakiin waxaan u baaqayaa howlkan inaan in badan isugu imanayno xildhibaanadana runtii aad iyo aad hadday yihiin xisbiyada kale iyo hadday xisbi kale yihiin inay gobolkoodii u wada daahfuran tahay, shaqadana ka wada qaban doonaan.